maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soolteelko oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay magaalada Nairobi. Shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ee UN Habitat, maayarka Hargeysa oo ka warbixinaya faa'iidada shirkaasi ugu jirtay Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii: maanta halkan waxaan isugu kiin yeedhay inaan idinka xogwaramo shirkii aan ku maqnaa muddada, shirkaasi oo ahaa assembligii koowaad, general assembligii koowaad ee hay-adda UN Habitat aad yeelato. Shirkaasi oo aynu soo casuumeen iyadoo ay kasoo qayb galeen 193 waddan oo iskaga yimid daafaha dunida, oo ka mid ahaayeen madax saro, madaxweyneyaal, wasiiro, maayaro, governors, ilaa 4,000 oo qof isugu yimaadeen. Shirka aan uga faa'iidaysanay inaanu ka helo macluumaad wixii adduunka iyo magaalooyinka ka socday iyo waxyaabaha Habitat kala shaqeyso. Waxaanu heshiis oo dhaca la galay hay-adda Habitat oon uga baahnayn inay khabiiro iyo inoo keento muxuu ahaa cid inagala qayb qaadata. Waxaan isla soo qaadnay in mustaqbalaanka waynu gaari doonaaye qorshaha 20 sano ee soo socda iyo himilada iyo higsiga halkay sida u ekaan doontaa kiisi in la gaaro. Waxaan ka codsanayaa magaalada mujtamac oo dhan baa wada leh in si maskax furan oo madax furan looga wada qayb qaato barnaamijkaasi oo bilaha soo socda oo dhan lagu shaqayn doono dowladda hoose iyo hadba halkii loo baahdo. Hay-adda Habitatna ay noo soo diri doonto khabiiro inagala shaqeeya qorshaha. Waxaa jiray dhalinyar aqoonyahan ah oo maskaxdooda hoow tuujiyey oo qaybo ka mid ah qorshayaashooda noo soo bandhigay. Waxaan leeyahay cid allaaliya, ciddii doonaysa inay ka qayb gashaa waxay iska soo diiwaangelin doontaa oo ay la fariisan doontaa agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose si loo diyaariyo, iyadoo qaybo qaybna loola kulmi doono aniga iyo khabiirada iyo ciddii kale danayn soo dhani, marka ardayda jaamacadaha iyo aqoonyahanka. Lakiinse waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaargaroobaan hawsha, kana qayb qaataan isdiiwaangelintana ay ka bilaabaan xafiiska agaasimaha qorsheynta. Himmaddu maaha inaad ku sigaad ugu joogto, waa hadba ciddii iman doontaa ayaa qorshaha ku shaqayn doontaa oo samayn doontaa horumarkeeda iyo in qorshaha laftiisa la sii horumariyo. Waxaanu jecelnahay haddii aanu tegayno maanta ma dhisaar garanayo, miyaadse soo sharaxaysaa misiis ma soo sharaxaysid, laakiinse cid kastoo imanaysa inay qorsho hufan oo lagu shaqayn karay ugu timaado. Anana intaanu sii joogno, waqtigeyga waxaa laga yaabaa doorashadu waa December, taa inaanse sharaxayeen kale waqti kalean ka jawaabi doona. Laakiinse qorshahan waa qorsho uu imanaya cid kastoo timaada oo ay leedahay dowladda hoose oo ay dadka hakiis leeyihiin.